gabadha Soomaaliya ku matalaysa tartanka feerka ee Olympic-ka Ramlaal ayaa saacadaha soo socda la tartami doonta gabadha dhalatay dalka Romania oo lagu magacaabo Maria Claudia. Feerkeedu ayaa noqonaya kii 16-aad ee tartankan. Ramlaal oo gabadha Soomaaliya ayaa waxay mar kale taariikh u sameynaysaa dalkeeda iyadoo noqotay haweeneydu ugu horeysay ka soo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka ee Olympic-ka. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii Ramlaal ay ku guuleysatay tartanka feerka, waxayna noqotay gabadha ugu horeysa ee Muslima ee ku guuleysatay tartanka feerka ee dalka Britain. Waxay ka dambeeyay guushaasi waxay go'aansatay inay Soomaaliya ku matasho tartanka Olympic-ka, gaar ahaan feerka. Haddaba taariikhda Ramlaal ayaan halkan idinku soo koobi doonaa. Ramlaal oo ah gabadha ku guuleysatay tartanka feerka ee Ingiriiska sanadkii 2016-kii, waxay ahayd tan heshiis la gashay shirkad u qaabilsan tartanka feerka oo la yiraahdo Matchroom Boxing. Ramlaal iyadoo ilmo yar ah ayay qoyskeeda ka qaxan magaalada Muqdisho horraantii 1990-yadii, markay dagaalka sokeeyo ka socda dalka Soomaaliya. Qoyskeeda ayaa dagaalada ku waayay walaalkeed oo 12 jir ah. Ramla oo 13 jir ayaa sheegtay in hadafkeedu yahay inay noqoto qofkii ugu horreeya ee Soomaaliya ee ka qayb gala tartanka Olympic-ka ee feerka. Ramla Cali waxay barashada feerka bilowday markay 12 jir ahayd. Waydeedna waxay u sheegay jirtay inuu jeedadu tahay jimicsi, aanay tartan doonaynin. Hadda Ramla waxay doonaysaa inay Soomaaliya ku matasho tartamada caalamiga ah ee feerka, waxayna ka mid tahay dadka hadda ku socda dalka Japan ee dib loo soo dhigay sanadkii 2020-kii kadib xanuunka COVID-19 cabsidiisa. Waxaan doonayaa inaan ku guuleysto tartanka feerka ee adduunka. Waxaan ku rajo weynahay in dadkayga iyo dalkayga aragti wanaagsan ay ka aamilaan dadku, waxaana gabadhan tababarsiinaysay sayigeeda Rijmoor oo isugu tababar ah dhanka feerka. Ramla Beed waxa uu ahaan jiray imaam, waxaana ka qalin jibsay jaamacad, marna waxay u shaqayn jirtay shirkadda shalalyada ka shaqeysa. Laakiin waxay soo warra waxay jirtay Gordon Bew habeennimaha, lix bil kadib ay noqotay ciyaartii oo nolosheeda si wanaagsan u saameyn ugu yeeshay. Waa haweeneydii ugu horreysa ee Muslim ahayd ee ku guuleysay tartanka feerka ee Ingiriiska. Muddo dheer ayay hamigeedu ku qarinaysay qoyskeeda oo ay ka baqaysay inaysan ogolaan doonin. Ra Soomaaliya weligeed kama ay qayb gelin tartanka feerka ee ciyaaraha Olympic-ka, laakiin Ramla Cali waxay doonaysaa inay labada arrimoodba ka dhabayso. Hadda guulka soo hoyso iyo haddii kalaba, Ramla waxaa rumaysan tahay in isku daygu arrintaas uu guul yahay. Amso Talxa, wararka telefishinka, madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayna dalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.